شعورتيدو ما مالين كرتان وحوي معانته وحان دريميو همي ان ان بدا كوسو تاميي ايا هدا اي هرغلين او اها انان مرون وحوي ودنكايغا وحو سو بارتو wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa 420 arday oo dhameystay waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland sagootiday ardadan ayaa deeq waxbarasho oo heer jaamacadeed ka helay waddanka Itoobiya 20 arday ayaa helay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda halka 400 arday ee kalena ay heleen heerka koowaad ee jaamacadda agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Axmed Shirdoon ayaa sharaxay sida ay ku soo xuleen ardadan iyo wasiirru dawladuna u dhankiisa la tartamay ardadan oo golaha xukuumadu ay jaan gooyeen oo ah in 85% la siiyo ardada mutaysata ee kaalmaha hore ka gala oo loo yaqaan merit basis afka qalaad 10% waxaan siinay gobolada fogfog oo aan heelin ama iskoolada loo yaqaan resourceiga ah ee ka durugsan laamiga ama ka baxsan kuwaasan heli karin adeegyada ay helaan iskoolada ku yaala magaalada waaweyn 5% waxaan siinay sida siyaasadda dawladdu ay tahay dadka la haysoco ama tisanaya cadaalad darada soo jireenka inta hadda halkan aan joognay ardada intooda badani waxay ka cabanayaan laba waxyaalood ama waxay ku weydiinayaan Suudaan iyo Turki inay kaala hadlayaan ama waxay ka cabanayaan gobol Hebel baa la geeyay waxaad ogaataan Itoobiya waxa ku nool 100 milyan oo qof 100 ka milyan oo qof ee Itoobiya wada dalkooda wax ku barteen hadii ay iyagu meel kale to yaani tacliintoodu aysan qiimo lahayn dalkooda sida uma socdeen uma dhaqaaqeen waxaad ogaataan marka tacliintu ama Amerika ha taalo ama Itoobiya ha taalo waa isku mid wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare professor Abshir Yusuf Ciise ayaa sheegay in deeqaha waxbarasho ay kor u qaadeen tayada ardada runtii dawladduna waxay tiri imtixaan shahaadiya baanu soo saarayna ardada ugu sarreeya haddaanu 400 helo 400 ugu sarreysa baa leh gidaarkaas ku dhagsan yahay markhaantina ida kaka arday waliba inuu qalinkiisa wax ku helay taas waxayna tustay laba faa'iido aanu ka helay midda ugu horreysa waxaanu ka helay ardada tayada waxbarashada markii la yiraahdo ardada imtixaan baa la geliyaa imtixaanka haddii ay wax ku helaan arday waliba wuxuu leeyahay alleyl wayna halkaa higsataa oo tayadii waxbarashada aanu rabnay kor bay u soo kacday sanadba sanad ka doodsadamaysa ardayba ardo ka dhameeyo gradekiisu waa ka soo fiicnaanaya hortaasu ardada inoo dhiirigelin noo gelisay ardaygana faa'iido ay gelisayo markii ma garanaysa wax la farda orod ku kala tage haddii fardaha la tartansiiyo dee qaarba bannaanka laga tegaya marka arday kun arday soo xarbiyey weeye gabar iyo wiilba oo tabka soo noqday qalinkoodii ay wax ku heleen dee wax ku helay weeye maxamed saalax SBC